وأرنتان يا فهمي كريو تشيدو حتهاي وديك موضوع ما انتو حوكو سابسيني هاي ديك ديك مار بضن بوكي إمادا لكن سديك أو أنا كدومر كان خاص كنوعة أي ما انتو موضوع يدتهاي هذا أنا يسكين شرحة بضن كينواء التقانين نستيحب علي دها نستيحة عبدالله مقالنا ندقان هاي وحانا ديكتا تختار نيمو وحانا جعلها إن شاء الله إنا النقضو تختارين توي كالبضيهين إنتا سو تختار كالدوانا جرتو وحان جعلها إن شاء الله وكوحن وين هاي إنا مستقبل كنقضو تختار كالدوها جينيكولوجيك أبستاتريك وتختار كو تقصوصي عرضادا دومركا إيو عرضادا لحريرا أوركا تختارد أو قبرد وين أوله سبيشيالا حاسنا ماش هننو فديسا وفادو محاجي إلا كوب إنجريز كنوغي إماتي إلاها أجر حكسيو إن شاء الله إيدنا موضوع أقوني ديسو إنتي سا علاس لأك يكوين أي نوصو شريحي دونتا سؤال ده هيسين إن شاء الله إيدنا نيجي جواب دونتا نيجي مركة سامانت ماشان مركة كتكتان وحا أقومي هيمسن أن شاء الله هنا نقوري قلا أدان waa inoo sababo badan oga imaado qofka dumar diigaas oo la xiriira xubanka taranka sabab waxyaalo badan ayaa keena diiga midka ugu caansan waa midka la dhaho caado caado waxa loo dhahan waa wax caadi ah caado waxay ka imaato waa caadi caadadan waxay la xiriirtaa xubanka taranka oo isku diyaarinayo uur sababta xubanka taranka muhiimadiisa ugu weyn waa inuu qofka dumarka uur qaado marka saa arkaysaan saa u jeedaan xubanka taranka wuu kanaa xubanka taranka minka ayaa ugu weyn minka kana waa ukumaha ukumaheynta iyo minkana waxaa xariiriya tumbo marka bil walba ukun ama labo ama saddex ayaa soo bislaata markay soo bislaato hal baa soo baxda mid ugu hormarta oo soo bislaato inta imaata tumbada marka tumbada ay way sugeysaa marka iyo sugeysaa waxay sugeysaa unugyada ka imaada aabaha marka waa tumbada meesha ku kulmaan labada unug haddii labada unug meeshaas ku kulmaan ee hal noqdaan ukunta way soo degaysaa oo waxay imaanaysaa minka meeshaan waxaan oo cadaankana waa xuubka minka marka xuubkaas wuu isoo diyaariyey intay ukunta is diyaarinayso xuubkaasna wuu isu soo diyaarina wuu balaciisa ayaa saa'idaayo xuubka minka wuu kanaa wuu soo kordhayaa ukunta intay is soo diyaarinayso xuubkana wuu is diyaarina wuxuuna xuubka isku diyaarina soo u qaabili lahaa ukunta marka xuubka wuxuu ka samaysan yahay waxyaalo badan nafaqo ah sokor iyo waxyaalo badan oo nafaqeynayo cunuga oo imaan doono sababta maalmo bay ku qaadanaya intuu ukuntaas iyo dhiigga hooyada xiriir yeelanayaan ee dhiigga nafaqo ka helaya intaas ka hor meeshaan xuubkan wuu isdiyaarinaa laakiinse haddii ee ukunti iyo unugyada aabaha eena kulmin xuubkan ukunti way baabi'i xuubkana wuu isu soo ridaa wuu soo dhacayaa sidoo mar labaan bishi dambo u soo diyaarsamo ukunta cusub soo diyaarsamayso so xuub cusub oo nadiif ah oo nafaqo ah ayaa haddana mar labaad samaysmayo marka caadadan dhana arkaysid waa wixii ukunta isku diyaarin lahaay nafaqadii ukunti oo ukunti la kulmin unugyada aabaha saas darteed u soo nadiifsanta marka caadada arkaysa waa wax soo nadiifsamaayo minkaaga oo nadiifsamaya calaamad u tahay caadada arkaysid waa minkaagii oo soo nadiifsamaya marka caadadu waa caafimaad oo caafimaad jirkaagi inuu caafimaad qabo ayaa calaamad u tahay caadada marka waxaa la dhahaa waxay soo noqotaa wii afar wiiga u dhexeysa badanaa waxaa la dhahaa 28 biri ayaa u dhexeysa caado ilaa caado laakiin qof kasta dumar saas ma ahan 28 meesha laga keenay
waa dumar badan oo caafimaad qaba ayaa la isku keenay. Waxaa la fiiriyey inta maalmo u dhaxeysa caadooyinka. Markaas waxay u bateen inay u dhaxeysa 28 beri. Laakiin dumar badan ayaa jira 28 ka yar u dhaxeysa uurka ee caadadooda, dumarna ka badan 28. Markii waxaa la arkay 95% dumarka caafimaad qabo caadadoodu waxaa u dhaxeysa ilaa 21 beri ama ilaa 35 beri. Waan ku dheeraaday arrinkan inaan ii sharaxo sabab ayaana jirta aan ugu dheeraado idinkaa fahmi doontaan. Sababtoo ah hadda waxaan gudagadeenaa dumarka caadadoodu se u kala baxdo, qofku dumarka dhiigoo isku arka soo u kala baxo. Calaamadahan ballaaran waa bilbil tahay bish saatan waa hal bil, waa bishii 2aad, waa bishii 3aad. Calaamadahan yayarkana waa wiig, saada waa wiig 1aad, wiig 2aad, wiig 3aad, wiig 4aad, waa bil. Marka qofkan dumarka ugu horeyso dhiigeeda sa arkaysaan wiig oo kale haysa caadada, 4ta wiigna mar ay caadada ku dhacdaa. Tan 2aad hadda waxaan intaan waa wiigii samahan sam markaan 2 wiig bay haysa, markaa 3 wiig bay ku dhawdahay, markaan 2 hal wiigii kalkoos bay haysa. Intaan soo koosmayna waa dhiigii inta ki imaanay, soo isku dhiigii kama imaadana. Isla qofkan dumarka hore isku dhiigii baa ki imaanay, isku waqtigiino bil walba uu imaanay, isku intiyo nahay. Qofkan dumarku way ka duwan tahay, isku waqtigiini ma haya, isku dhiigini kama imaado. Laakiin meesha iska raacsan yihiin waa isku bil walba isku markiiba uu imaadaa. 4 wiig buu u imaadaa, laakiin intuu hayo iyo inta dhiiga ka imaanaya ayaa kala duwan. Mid aan 3aad iyada tan kore waxay la leedahay isku waqtiba uu imaadaa, isku dhiigi baa u imaado, laakiin maalmo yar buu hayaa. 4-3-2 biri oo kalu hayaa, laakiinse bil walba isku waqtigii ayuu u imaadaa. 3aadan way isleeyihiin, maysu 3aadan way isleeyihiin goosta beedka ku qabsada. 3aada hore 3aadan 2aadna waxay iska leeyihiin. Tana arkiis qofkaanna dhiigii isku markiiba u imaadaa, laakiinse 35 biri ka badan ayaa u dhaxeysa. Se 2aadan waxay isku leeyihiin isku dhiigii baa ka imaado, isku waqtigaana u dhaxeeya 2aada caado, laakiinse mid 21 biri ka yar baa u dhaxeysa, midna 35 biri ka badan ayaa u dhaxeysa. Se 2aadan saas bay isku leeyihiin. Ma lila socdaa? 2aadan markii qofkan dumarka tan koreysa sa u jeedaan bil walba isku waqtigii dhiig baa u imaada, oo isku inti haya isku wixina ah, laakiin 2 dhiig dhexdooda waxaa u dhaxeeya dhiigyo kale. Mar 2 dhiig baa u imaaneysa, mar hal dhiig ma, se waa 2 caado dhexdooda ayaa dhiig isku arkaan. Dhiigan wuxuu noqon karaa dhiig caado u eg, wuxuu noqon karaa dhiig oo wax yar ah oo la arkaynin, laakiinse cala kulli xaal caadadeed si toos bay ugu imaataa, laakiinse 2 caado dhexdooda ayay wax isku aragtaa oo dhiig ah. Midaan 3aad marka jahwareer waay dhiigeeda, qaab dhan ma laha, isku waqtigani uma imaanaysa u jeedaan, isku dhiigini ma haya. Hadda qofkan fiir dhiig fara badan ayaa 3 wiig wax la eg haya, mar wax yar dhiig baa haya, mar 2 wiig boo dhiig hayaa, marba si waaye se jahwareer waay. Kuwan jahwareerka waxaa ku jira xataa qaar ayay u imaato dhiigga 6 bilood u dhaxeysa dhiigooda, haddana 5 bilood u dhaxeysa, haddana wuu isku daawo imaana. Marka si kasta hadii loo fiiriyo qaab ma lahan, waxaa waaye dhiiggeeda sistem dhan ma lahan, u qeylmeysi waaye. Marka hadda waxaan soo qaadanay wixii adkaay, xoogaa waa fahmi karaa, way adagta sida loo fahmo, laakiinse hadda waxaan soo qaadanay dhiigga qofka dumarka soo u kala babaxo. Iskuna midkii ma ahan dhiiggii. Sa hadda waxaan gudagalaynaa maxaa sabo. Marka hadda dhiiggan dhanaa soo sharaxaynay, 2 wiig u dhaxeysa, wax dhiig badan dhiig yar, maxaa sababay dhiigga, oo qofka dumarka dhiigga ka imaanaya maxaa sababay. Mid ugu horeysa waa tan kow ka hadlayno, ahayd caado. Caadadu waxaan dhahnay waa
dhiig oo 21 biriba mar imaado ilaa 35 biriba mar imaado. So qofkan dumarka muhiim waxa uu ah iyada ayaa isog dhiigeeda, laakiin dhiig ilaa dhiig mar walba intii u dhaxeyso isku waqtiga u dhaxeeyo. So waxaa la keyaa anigoo caafimaad qabo oo qof dumar ah iyo qof kale dumar ah oo caafimaad qabo, dhiigeen isku midki maahan oo isku intii u dhaxeyso. Laakiin muhiim waxa ah anigi dhiigeen mar walba inay u dhaxeyso iyadana isku waqtiga inuu u dhaxeeyo, kaas ayaa la dhahaa caado. Marka qofku dumarkas isku mid maaha, laakiin halka qof marka halkaas qof xataa waxaa halkii oo nolosheeda inuu isbedelo oo waagii gabadhii ahayd iyo hadda markay dhashay isku midkiinu ahayn, laakiin caadi ilaa caadi ilaa caadi isku waqtigii inuu u dhaxeeyo, kaas ayaa caado la dhahaa oo kaas ayaa caafimaadka ah. So taas waxaa ka fahmaysiin dhiig walbo intaa ka baxsan oo xuduudaas ka baxsan caafimaad ma ahan oo caado ma ahan. Taas ayaa ugu muhiimsan maanta meeshaana ka qaadanaysa. Dhiigaaga hadduu isku waqtiga u dhaxeynin mar walbo caafimaad ma ahan oo caado ma ahan. Caado waxaa ah kaliya kan isku waqtiga u dhaxeeyo caadi ilaa caado. Marka kan waa kii caadadii ahay, maxaa sababa marka dhiigagtan kale? Taas ayaa ugu gudagadeena maanta. Waxa ugu muhiimsan hadda waxyaalo badanaan ii sharaxa, laakiin muhiimadda waxaa ah waxaan caado ahayn waa cudur. Inaa muhiim inaa mar walba la socoto dhiigaaga inta u dhaxeyso, oo mar walba aada la socoto dhiigaaga mar walba inta la u dhaxeyso, sababtoo caado waa keliya kan oo isku midkii ee u dhaxeyso. Dhiigi waxaa laga yaabaa inuu dhiig badan yahay ama dhiig yar yahay, laakiinse muhiimadda waxaa ah caado waxaa ah mid 21 biri ilaa 35 biri ee u dhaxeyso. Okay, so waxaa dhacda marka qaarkood sanii sheego ukunta marka ee labada unugii hal noqdaan, ukuntu waxay ku beermataa minka. Laakiin marka qaarkood ayaa dhacdo inuu ukuntii ay ku beermato tuumbada. Tuumbada marka Ilaahay ma ugu talagelinin sida waa naqaana marka uurka qofku dumarka leedahay wuu fidaa wuu weynaadaa, laakiinse tuumbadaas sida minkii oo ma ahan oo muruq weyn oo balaarmays ma ahan. So waxaa dhacda cunug meesha sidu ku beerma tuumbadii oo dhan inay qaraxdo. Sawirka insha allah waa nay tusi karaa tuumbadii oo qaraxdo. Tuumbada markay qaraxdo qofkan dumarku weyn qaarna gudaha ee u dhiig baxaysa, qaarna hore buu soo baxaa. Marka qaar dumar baa jiro iyadoon is ogeen inay uur leedahay inay dhacdo uurkaas inuu ku beermo tuumbada. Minka wuu kanaa ukumahayntiina way tanaa, tuumbadii marka way tanaa, cunugii oo intii inuu ku beermay ahayd oo muruqi isfidinayay ayaa wuxuu ku beermay tuumbadii. Tuumbadii marka ma isbalaarin karto cunuga ma qaabili karto, cunuga weynaantiisana waxay keenaysaa inuu meeshii tuumbadii dhan ee qaraxdo. Qaraxaan oo qarxana dhiig fara badan oo dhiig baxaya qofka dumarka, sanad walbana dumar baa u dhinta. Laakiinse ma laga fikiro kan oo qofku dumarka tan markay ku dhacdo xanuun fara badan ayaa qabto, xanuun aad baa qabto oo isbitaalka ay tagaan. Caloosh baa maanta dhan la ka baarayaa oo calooshiina xanuuneyso ayaa loo maleeyaa, laakiinse dhibaatada dhan waxay ka imaatay tuumbadan qaraxday. Marka qofkan waa muhiim asaxda calool xanuun saa'id haday ku qabato oo qofkan uur lahaan karo, takhtariinta damcan waa muhiim inay qofka baaraan. Laakiin aadina inaad digtoonaatid oo uur ma lahaan kartaa dumarka, takhtariinta xataa marka adoo caloolku xanuunaysa isbitaalka imaato wuxuu ku weydiinayaan uur ma lahaan kartaa. Adi marka daadad ogeen oo maya dhahdid lama arki karo tan, marka adi iska xataa u digtoonow inay uur ahaan karto. So saan dhahnay midda koowaad oo sababi karto uur qofka dumarka dhiig oon caado ahayn isku arko waxaa la xiriirtaa arintan oo ah uurka, oo midda ugu halisan oo ah uurkii oo soo dilmay. Midda kale oo dhiiga oo iskafa waxaa keeni kara infection ama meeshii oo bukata. Sa arkaysaa minkii wuu kanaa, minkii dhexdiisa ayaa marka wax malax ah imaata, malaxdaasna waxaa keenaysa bakteriya. Marka infection waayo oo ku dhaca xubanka taranka, minka ayuu ku dhici karaa, wuxuu ku dhici karaa tuumbooyinka ama ukuntii
marka qofku dumarka infection hadoo ka galo xubnaha taranka wuxuu u keenaysaa dhiig iyo iskafa, waxaana calaamad aad u ah xanuun. Qofku dumarka xanuun bay dareemaysaa, feeber ayay dareemaysaa, waxaa dhici karta inay kaadida xataa dhibto. Minkii oo infection gala hadda wuxuu keenaa dhiiga oo iskafa. Qofka dumarka wuxuu keeni karaa dhiigeeda siday u ogeed isbedela. Wax kale endometriosis la dhahay ayaa jira. Xuubkii ma xasuusataan aniga sheekeynayo, cunugii isku diyaarinaya inuu qaabilo. Xuubkaas wuxuu ku beermi karaa meesha ilaahay ugu talagalay, maahana meeshaan minkii wuu kanaa xuubkii wuu kanaa, laakiinse xuubkiiasa wuxuu ku beermay minka korkiisa ama tubooyinka ama ukumaha. Kan xataa qofka dumarka wuxuu u keenaa xanuun, wuxuuna keenaa dhiig badan inay isku aragto marka caadada oo waqtigeeda gaarto, waxaana keentaa xataa xuubkaasoo isdiyaarinaya meelahan kale xataa wuu isku diyaarinaa. Cunug markuu beermi waayena dhiiggii wuu soo daadanaa, laakiin dhiigaan meeshaan meel furan uu kusoo daadanaa, dhiigaan meel furan kuma soo daadanayo oo jirka gudihiisa uu soo daadanaa. Dumar badan ayaa jirta, ilaa 10% jira la dhahaa ayaa cudurkan qabta oona la ogeen. Xanuun saa'id, xataa isku taga qofka dumarka oo xaaska ah xataa aad buu xanuun ugu keenaa. Marka tan waa wax jirto oo la soco haddaa aragta dhiig fara badan inuu kaa imaanayo ama xanuun saa'id ah, xataa digtoonow caado ma ahan, oo waxaan caado ahayn waa cudur inaa la ogaato. Maantana waxaan dhan waxaan igu sheegaya maahan cilmi kororsi oo inaa cudurkan si faahfaahan u fahantid, laakiin muhiimadda waxaa ah waxaan caado ahayn waa cudur oo inaad dakhtarka ula tagtid waaye. Marka la soco caadadaada, haddaa xanuun saa'id isku aragtidna ogow caado ma ahan, wax baa jira. Wax kale keena dhiigo iskafa waa wax la dhaho puliba. Waxaa umaleynaa qaarkiin inay maqasheen. Waa wax caado oo dhacda oo dumar badan markay xataa da' gaaraan ku dhacdo. Waa buro yar oo minka ka soo baxdo. Burada marka waxay keentaa dhiig iyo iskafa, badanaana waa qofkii caadadeeda sidiibay ugu imaane, laakiin laba caado dhexdooda ayay wax isku aragtaa. Ma xasuustaan in sheegaya dumaraa jiro caadada sidii ugu imaane, laakiin laba caado dhexdeeda ayay dhiig isku aragtaa. Marka badanaa kan saas buu keenaa Denmark. Marka qofka dumarka saas darteed muhiim waa, anaga Soomaalidan waan ku xunnahay taanishka aado. Hadda qofku dumarka isku aragta caadadeedu wax iska gafa, isla markii takhtarkii baa tagtaa. Takhtarka markuu baaro hadduu arko buradan inay qabto, waa la ka soo bixiyaa. Sababta looga soo bixiyo 99% ma aha wax faafaayo. Markaan idhahayo wax faafaayo, waxaa ka wada ma ahan kansar, oo waa wax oo dhibaato halis u keenaynin, laakiin waa la ka soo bixiyaa sida loo gafid 100% qof oo buradan ay isku bedeli karto wax faafa oo jirkeeda kale u faafa. Waa qofka marka qofka dumarka waa la ka soo saarayaa, waa la baarayaa unugyada oo buradan ku jirto inay tahay wax halis ah oo jirka ku faafaayo oo dhibaato nolosheed u keenaya iyo in kale. Marka saas darteed markasta nigu soo celinaa waa muhiim, waxaan caado ahayn ogow waa cudur. Mid kale oo keenta dhiiga inuu iskafo waa ukumahaynti weytana. Ukunhayntiya marka waxaa ka baxaya wax sista la dhahayo oo meel yar biyo isku aruurisa. Marka qaarkood aad bay u weynaan kartaa, xataa ilaa caloosha ee dareemeysa wax oo riixaya caloosheeda. Ukumahana marka meeshaan biyaha fadhiista xanuune marka qaarkood keenta xanuun saa'id ah oo laakiin imaanayo tagayo. Dheecaano ayaana bixi kartaa oo keenaysa inuu dhiigi iskafo. Laakiin muhiimadda maanta dhan aada ugu muhiimsan waa tan: waxaan caado ahayn waa cudur, oo cudurka aada looga baqana waa kansarka. Waana saa jeclaha waxaan jeclaa maa, laakiin way dhacdaan qof dumar ah aada taqaanid oo dhahaysid hebelaayo waxaa lagu sheegay kansarkiyo 2 bil kadib way dhimatay. Sababtoo problemka waxaas keenayana waa isma ogin oo isma daryeelno. Sababtoo kansarka xubnaha taranka wuu ku dhacaa, markuu ku dhacona wuxuu ku dhici karaa minkii ayuu ku dhacaa. Saas darteed kansarka xataa jirka dhan uu ku dhici karaa, sababtoo ah waxay ka bilaabanaysaa hal unug
oo sidii la rabay inay ahaatmahe wax iska wax ka qaldama unugyaheen way isqeybiyaan way isqeybiyaan hal wax baa qalad dhacay jirkeen wuxuu sameeyaa unug si qalad hadoo wuxuu sameeyaa inuu isdilo so unugaasu u baaboo laakiin marka qaarkood marka badana xataa da' marka la noqdo waxaa dhacda unugan inuu dhinta aheyd sababto wax baa ka qaldamay moona dhimanoo mu isbaabi'inin laakiin wuxuu sameeyey wuu issii asigii ahdana issii qeybiyey oo wuxuu noqday wuu weynaa hadda hal buu ahaa wuu ka sii batay soo usii batay wuxuu sameynayaa unugyadii saxsanaay oo sidii la rabay inay ahaadaan ayuu riixayaa oo booskii ka qaadanayaa ilaa oo meeshii dhan asigii qaato sababto aada buu isku qeybinayaa se meeshii hal wax yar qalad ahay asigii dhan ayuu wuxuu isku bedelaa wax wala qaldan oo wuxuu isku bedelayaa buro kansar ah marka laku dhahayo wuu faafan wuxuu sameyn karaa marka tan isla meeshii buu ku jiray laakiinse marka qaarkood hal ama labo ayaa unugyadii ka baxayo dhiigga galaayo markuu dhiigga galo wuu dhiiggii buu raacayaa meelo samabahayuu tagaa beerka ayuu tagaa hadhow qofkaasna sida loo badbaadiyo way adag tahay laakiin meeshaan markuu hadii la helo ama meeshaan intaan yar ayuu kansarka kusaa oo ku eg yahay oo waa la goyn karaa waa la ka soo bixin karaa laakiin markuu meeshaan tago waa halis oo kasoo qabad ma jirto marka waa muhiim kansarkana meel walba ku dhici karaa laakiin hadda waxaan ka hadleynay xubanka taranka calaamad badanaana markuu ku dhaco xubanka taranka kansarka calaamad waxaa u ah dhiig kuli uma aha laakiinse badanaa dhiigaaga oo isbedelo oo siduu ahaan jiray iska bedelo calaamadu waxay u tahay jirkaaga inay wax iska bedeleen wixii sidii ahaan jirtay inaysan ahayn waxyaalaha hadaaga kasoo sheegeen sida infectionka iyo waxay dhan oo kale way jiraan laakiin muhiim waxaa ah inaa adi isla socoto sababtoo qof kale kula socon karta male adiga kaliyaa is-og hal nooc baa jira kansarka oona lagu fahmi karin dhiig sababtoo dhiig ma lahan dhiigga oo isgafa ma lahan waa kansarka ku dhaco afka minka badanaa calaamad ma laha dhiiggii oo isgafa ma laha wax oo xanuun ma laha wuu iska imaadaa haddana halistiisa waxay sii tahay wuxuu u badan yahay dumarka yar da-da yar waxaa la dhahaa boqolkiiba konton wuxuu ku dhacaa dumar ka yar afartan iyo shan waa waq da yar se afartan iyo shan ka yar dumar ayuu ku dhacaa saas darteed calaamad lagu ogaan karana ma leh saas waddanka danmark marka way digtoonaan yihiin oo waxay sameeyeen maadaama oo calaamad oo lagu fahmi kara laheen waxay sameeyeen brograamyo sida loo helo dumarkan waxay sameeyeen saddexda sano mar qabarta markay tahay 23 sano kadib saddexdaba mar takhtarka warqad buu usoo dirayaa oo dhaha kaala isbaar waxaasaa lakaa baaraa wax yar baa lakaa qaadayaa oo maxay ahayd baaritaan loogu dirayaa qofka dumarka markay 45 gaarto anaa 65 halistee u leedahay kansarkaas wuu yaraanaa saas darteed waqtiga la baarayay ayaa laka weyneeyey saan jeclahay kulligiin waan ila soo diraa warqadahan oo ah inaa isbaartaan waana sahlsanaa aana sahlsanin waa opportunity waa fursad weyn oo lagu sameeyey sidan adiga noloshaadii caafimaadkaaga loola socdo wax weynna maaha dakhtarka baa tageysaa hadhow dibna jawaab baa lakaa soo keenayaa hadda marka kulli maantana waxaan ka hadlayna dhiiga hadii lacala dhiiga la waayena waqtigu uu dhamaadaa laydhahay waan ku xumahay laakiin dhiigga haddii a caado waxwaan sheegnay caado waxay ahayd se haddaa caadida dhan iska weysay laba sibaa ku weyn kartaa ama saddex dumar ayaa jirto eena dhiig u imaanin midda koowaasaan sheegna waa qofkii uurka leh mid kalabaadna waa qofkii oo maxay ahayd oo da-d oo dhaaftay waqtiga uurka da-da uurka dhaaftay ama middaana weli gaarin labadaas way isleeyihiin midda saddexaad oo waqtiga uurka ku jirto oona uur laheen oo caado iska weyso ogoo wax baa jira oo sidi taas sida caadadii muu aho caado waxa weyna mar walba u imaato so taas waa muhiim inay isbaarto waxa u keena caadadeed inay baabaado
sababtoo ah saa sheegna caadadu waa xuubkii oo soo nadiifsamayay. Marka qofka dumarka haddii caadadu u imaanin, xuubkii wuu weynaanayaa oo wuu weynaanayaa weynaa, wasaqdana weli way ku jirtaa oo kama soo nadiifsamayso. Tan ilaa xuubkaas ayaa xataa wuxuu isku bedeli karaa kansar. Marka waa muhiim qofka dumarka waa ku soo celcelina haddii jeer waxaan caado ahayn ogoo waa cudur oo inaa iska baartid waa muhiim. Tan waxamaxay ahaadee hawrir Faadumo Xaaji ayaa ka hadli doonto dhiigga marka waqtiga qofka oo uurka dhaafta, insha allah mawduucaan hawrira nooga sheegi doonto. Intaas ayaa maya wili intaas ma ku ekeen hal wax si kale. Maadana waxaan ka hadlayay kansarka, kansarka iyo dhibaatooyinka oo dhiigga iska fala, laakiin kansar kaliya ma aha dhibaatooyinka oo qofka kala kulmi karto markuu dhiiggeeda qaltamo. Waxaa ka mid ah ilmo dhalmada, sababtaa caadada aada waxay ugu xiran tahay ilmo dhalmada. Waxaa la yidhaha inaad joojis waay soo qofka dumarka inuu dhiiggeeda u saxsanaado waxaa la xiriira dhalmadeeda. Midaan xataa uurka ku sameysmaaya tumbada waa arrin halis oo sana walba dad u dhinta. Badanaan waxay ku dhacdaa dumarka dhiiggooda iskafsan yahay ayaa ugu imaato inuu ukunti ku beermato meel kale. Qaar xataa wax oo sida anemia, anemiyaatiga qofka noqonaya hadal cala qof dumar dhiig fara badan ka imaado oo sanad kasta fara badana ka imaana waxna kama qabanayso, qofkaas way dhiig badan ayaa ka baxaya animiyaatiga noqonaya. Calaamadaha animiyaatiga ee isku arkay sida daal fara badan, janjar ma kori karto, way neeftuureysaa, waxay u maleysaa wax oo halis inuu yahay. Jirka ayaanu kuu sheegaya inay wax ka qaldan yihiin. Marka waa muhiim inaa mar walba aad la socotid arrimaha xaaladda hoose. Mid ugu dambeysa sababtoo ah sanii sheego wax dhaqso haddii oo la arko ka gaaris bay leedahay. Marka takhtarkaaga u tag, ha ka xishoonin sababtoo waa wax caafimaadkaaga ku saabsan. Ha ka xishoonin takhtarkaaga u tag sababtoo car cunug yar hadaa qabtid oo xanuunsadisan marka takhtarku waa ula ordeysaa. Laakiin ogow adiga shan baa kuu joogto oo waa muhiim inaa adigana isdaryeeshid, ilmahaaga daraadooda xataa inaa isku daryeeshid. Takhtarka tag si wax dhaqso haddii cudurka intuu dhow yahay, daaweyntiisu way sahlan tahay. Inshallah, intaas ku soo